gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho ayaa saxiixay xeer nidaamiyasha dhismooyinka wadaaga ee gobolka Banaadir. Munaasabadda saxiixa oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bangiyada dalka, ganacsato, hay-adda culimada, hay-adaha cadaaladda, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa, gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, agaasimiyasha gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha wadaaga ee gobolka Banaadir, Kamaaluddin Yuusuf, kaasi oo sharaxaad ka bixiyay xeer nidaamiyashan. Kala isla leeyahay ee isdul saaran ama isku xeendaabka ah dhismooyinkaas oo loo isticmaalo deegaan ganacsi ama xafiisyo ee ku yaallo gudaha gobolka Banaadir, kuwaas oo shuruud u tahay in dad kala duwan isla leeyihiin halkaas mashruuc ama ay lahaan karaan. Baahiyaha keenay waxaa ka mid ah baahida ay u qabto bulshada gobolka Banaadir inay helaan nidaam maamuleed ay wax iskula lahaadaan si u fududaado horumarinta dhismaha baladka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdi Kariin Gabeyre oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay barnaamij in mudaha loo baahi qabay. Doono aad ugu mahadsantahay maanta inaad sharcigaas marka horteena ku saxiixdo, ganacsataduna ay horena u arkeen kana tala bixiyeen. Aan rajaynayno inaad sida ugu fudud ugu dhib yar ay noogu fisho. Agaasimaha guryaha wadaaga ah waxaan leeyahay agaasime soo dhowow adigii ganacsatadu wada shaqayn dhowaad yeelan doontaan insha Allah. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in ganacsatada dhismayaasha abatmentiyada in ay khafiifiyaan lacagaha kirada. Maalinba maalinta ka dambaysa iyadoo dhismayaashii ay sii badanayaan haddana ay sii qaaliyoobaan oo qol iyo fadhi ama laba boqol muxuu ahaa laba qol iyo fadhi yaan u malaynaa inuu yiri 700, 800 ama $1,000 lacaga lagu kireeyo. Runtii arrintaas waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan la kaga baahanyahay ganacsatoy maalin taajir inaan noqonaan la rabaa oo dadka u naxdaan oo dad badan oo dhalinyaraha hadda jira oo xaafadahoodii ka soo tegay ama adigu durufo ka soo noqoto ama gobollada dalka ka yimid. Marka laba qof oo dhalinyaraha markii ay apartment soo wadagaan dhammaantii waa soo wada bararay ama dalka ahaato ama dibadiisa ahaato oo mushaarkoodu laga yaabay inuu yahay $1,000 ama ka yar, markii la yiraahdo labadii qolaad waxaa bixinaysa $1,000 waa ogtihiin. Marka inaad dadka u naxariisataan aan idinka rabaa, Ilaahay markaas ayuu idin barakeynayaa. Laakiin haddaad isku daydaan hal maalin inaad taajirtaan, dadkuna waa idinku dhibaatoonaa, idinkana ma ogisaa wax uga faa'iidi doontaan. Arrinta labaad waxa weeye apartmentska dad badanaa degay, marka dadkaas degayana waxaa looga baahan yahay inaad ka warqabtaan amnigooda iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa sheegay in sameynta xeer nidaamiyashan ay soo mareen la tashiyo ballaaran. Gobollada dalka nidaamkan marka la sameeyo, cid kasta oo rabta inay gobol kale ay ka sameyso horumarkan waa waxay soo qaadan karto. Annaga hadda xeerarka markaan diyaarinaynay waxaan raadinay sida uu abuqaatiyaasha ay ka hadlayeen, sharci yaqaano waa la raadiyey, ganacsato waa la raadiyey, waxaan raadiyey oo kale. Yacni wadamada nooga horreeyey hawshan oo yacni nidaamyo iyo shuruuc iyo xeerar iyo wax saas u samaystay ayaga lafteeda waa la raadiyey si looga soo qaato yacni aragti aan wax ku dhisin. Runtii Soomaalida waa dad aad iyo aad u activity badan oo aad u firfircoon, laakiin waxa waaye they are too fast. Macnaha xawaare saray jaraayo, xawaarahaas la jaraayo marka dhibow keeni kara. Zakariya Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next.
kadibna confirm ugu dambeyntiina geli MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.